شكرا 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 halkan oo ah xarunta hay'adda maareynta masiibooyinka ee Sodmo waxaa shir isugu yimaaday xubnaha gudiga gurmadka qaran ee dawladda federaalka ee Soomaaliya u xilsaartay inay ka qayb qaataan sidii gurmad binaadinimo oo degdeg ah loogu fidin lahaa dadku ay saameynta xoogan ku yeesheen fatahadii ay sameeyeen wabiyada iyo sidoo kale daadadkii ka dhashay roobkii ka daay guud ahaan dalka ugu horeen waxaa goobta hadal ka jeediyay wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya oo gudiga gurmadka qaran kamid ah waxa uu sheegay tirada qasaaraha ee dhimasho ee ka dhashay fatahadaha wabiga uu sameeyay iyo dadkii ka barakacay inta ay leegihiin dhimashada ilaa haatan inta loo geeyay waa 30 waa inta ay markaas dawladda ay xaqiijin karto way dhici kartaa qasaar intaas inuu ka badan yahay waxaa jira kaabayaal badan oo burburay meesha ugu badan ee dhibaatada ka dhacdayna waa gobolka Gedo marka maanta waxaan halkan isugu nimid in dhibaatadaasi weyn ay dawladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay iskaashanaya la isku dayo in wax laga qabto si dadkaasi dhibaateysan wax lagu qabto kaabayaashaasi burburay wax looga qaban lahaa iyo in guud ahaanba dhibaatadan jirta bulshada Soomaaliyeed looga wacyigelin lahaa innaga oo markaasi ka bilaabayna in taageerada marka hore ka timaado shacabka Soomaaliyeed kadibna markaas hadii ay noqoto beesha caalamka iyo hay'adaha kale ee samafalka iyaguna ay garab ka geystaan laakiin hawshan waa hawl u taala Soomaaliya u baahan in marka hore anaga aan iska bilaawno in aan wax u qabano dadkeena dhibaateysan qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo goobtan urbaahinta kula hadlay waxa ay sheegeen in looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan sidii gurmad binaadinimo loo gaarsiin lahaa dadku ay saameynta xoogan ku yeesheen fatahada uu sameeyay wabiyada waxaan u baaqayna shacabka Soomaaliyeed maartay gudaha ha joogo ama dibadda ha joogo jaaliyadda Soomaaliyeed dibadda jira maraakiista culimada maartay masaajida waxaan u baaqayna inay gurmadaan oo dadka ay maartay u soo gurmadaan si loo yaqaanay iskaashano insha Allah ta'ala anagu maartay iskaashano Allah subhanahu wa ta'ala uu kaalmeynaya ka soo gurmadaan ina soo dhaqsado insha Allah ta'ala kaanada la idin sheegay ama ku qoran tabeella galaasheena ah ayaa insha Allah ta'ala لا تعاملوا دونا إلى هنا دفتنا ما الله نقفيده اللهم حوالينا ولا علينا اللهم حوالينا ولا علينا ندتك الصومالي يدني سيد الجوية غيني كرم كل جوية غيني جابك هلا فيده قف واللي بجاب كذا وحكوا جرى حب الحسو كي حال دولة هلي كرا يا كي يكون هلي كرا يا قبل كي هلي كرا ماشي فرصة غالية أيا جرتها فرصة دا سوء إن إله أكتس وحل جيسته ما لنت أجو حبورد إن لجيسة يعني تهيو تدو ولا لا muslima ayaa dhibaatoon marka saad daraadeed akoonada waa kuwa saa waana sida darateen kuwa hadda taxadir iyo kuwa kaloo la keenay doonaba dhammaan bahda waxbarashada dugsiga quraanka kariimka ah iskoolaadka macaahidda jaamacadaha ganacsatada ururada kala duwan iyada samafalka qof waliba oo nool wuxuu bixi karaa bixiyo guda iyo dibad intaas baan rabnaa inaan baaqasna u jeedino hadalkan ka soo yeeray gudiga gurmadka qaran ee fatahadaha ayaa iimaanaya xilli roobkii saacadii la soo dhaafay ka day gudaha dalka waxa ka dhashay qasaarooyin naf iyo maal waxana dawladda iyo maamul goboleedada meelaha ay daadadkaas ay ka dhasheen ay shaaca ka qaadeen in gurmad loo sameyn doono dadka fatahadaha iyo sidoo kale kuwii ku barakacay Cabdiraxmaan Waabir warbaahinta Daljir Muqdisho